in institution ciidan ma haynaan oran karo waa ciidan beeleed qabaaliisan oo madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo ciyaalkiisu ay muxuu adeegsadaan ayaa runtii aniga isku day dil wax la yiraahdo igu sameeyay binaadka gacanta usha sidataa la isqabsaday usha la isma qabsado halka waxaan ka cadeynayaa inaanan ciyaalka kuwayga kala inaanan u fiican qadminaanan qabin anigu runtii waxaan leeyahay saaxiibkii Siciid Sulub maanta oo kale ma ahayn maalintii aad xabaalaha ehelka iyo qaraabada halkaa lagu dilay ee gacanta ka gardaranay ay dishay aad ula tegi lahayd dadka kugu wasiisiyey waa ehelkii qaraabada ee xisbi ma ahayn waxalaali wuxuu xisbi arrintaa rool kaga lahaa haddaba hoggaankiina may jirin hadda barbarkayga waxaa fadhiya axmed cumar xaaji cabdilaahi xamarjoog ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaradka ah ee waddani kaasoo dhowaan xukuumadda madaxweyne biixi ay xabsiga u taxaabtay gudoomiye marka hore oo kusoo dhoweynaya bal faahfaahin naga siiye xadhigaagaas waxa uu daaranayo si aad arkaysi xadhig baan galay anigoo madheere ka soo baxay bishii hore oo ka soo sukeeyey waxaan 20 ahayn oo kaasuna u ahaa kii aanu ragga badan ahayn aanu ku xidhnayn ayaa haddana khamiistii dhoweyto maalkii maalintaa dhoweyta mudaharaadka labada xisbi mucaaradey sameynayeen ayaa shaqsiyan kulle waxaan ahaa dadkii taargidka ahaa ee la dabagalay ilaa maalintii ka horreysa arbacadii la daba socday runtii waxa aan odhan karaa ciidan beeleed abaabulan oo ku abaabulan institution ciidan ma ahayn aan odhan karo waa ciidan beeleed qabaaliisan oo madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo ciyaalkiisu ay muxuu adeegsadaan ayaa runtii aniga isku day dil wax la yidhaahdo igu sameeyey gaariga laygaga dhuftay iyadoo laygu talagalay in exceeding gaari laygu dilo alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay baa maalin kale ay dhigtay tii markay dhici weyday haddana waxaa adigu markii gaariga laygu dhuftay waxaanu laygu yeedhay hay-addii socdaalka waddooyinka ee traafikada xaggeediiba laylama leexanay markiiba nin muraadka loo lahaa baan ahaaya sidiibaa laygu geeyay CID-da markii la geeyeyna kolleyda nin ku doondoonaya maxaa la yidhaha hal diidan geeda ku xoqoto mooyde waxa laygu yidhi wax kamadaa la geeyo waxa laygu yidhi waxaad sidatay bastooladiiba laygu xukumay waxaan umaleynayaa madaxweynaha dalka haysta gurigiisa hubka yaalla inuu hubka ciidamada militarigu ay haystaan inuu gurigiisa in ka mid aha ay barhki yaallaan aniga la hagsa bastooladaan hayay muddo badan oo yaroo teere la yidhahdo turshka ah ayaa maxkamaddu igu xukuntay 2 bilood baa laygu xukumay runtii waxaan odhan karaa bahda saxaafadda taageerayaasha xisbiga waddani hoggaankiisa dhammaan saxaafadda oo halbowlihii koowaad ahaa iyo dareenka shacabka oo aada iyo aada arrintaa uga gelgishay waxaan dhammaantood leeday aada iyo aada baad u mahadsantihiin waan uga mahadcelinaya intaasu hadday dhacday runtii waxaan odhan karaa anigu horta xadhigaygu saasuu ahaa sharci daruu ahaa waxaa weli uu sii socda xadhigii sharci darada ahaa iminka waxaa xalay la weeraray isagana sida salaadiintii dhaqanka lahaa eehelu karaamada ahaa eehelu sharafka ah sida cadaguda oo iminka xabsiga dhexa ku jira oo ilaa sidaa kayga loo dabagalay alxamdulillah waxaan way soo dhammaan doonaan ha soo dhammaadaane la yskaga hadhi maayo cid kasta oo gashayna waa laga daba tegi doonaa waxaan iyagana halkan mahadcelin u sameynaya ciidankii hay-adda CID-dan ku xidhnaa oo hadday tahay kiiskayga iyo baadhistiisa iyo hadday tahay qaabka ila dhaqmayeenba iyagii madaxdooda biliiskaba aada iyo aada baan iyagana ugu mahadcelinayaa waxaan u malaynayaa madaxweynaha dalka haysta oo aniga madaxweyne adeeri ah ubadkiisana anigu aan adeeru ahay waxaan aada iyo aada uga damqanaya uga murugoonayaa siduu u xumeeyey yacnihii ubadkii yaryaraa ee future-ka lahaa ee himilada lahaa ee in wax la baro oo lagu tabco oo hadafkooga iyo himiladooduba la hagaajiyay ahayd in lagu barbaariyey inay muxuu ahaa dadka amnigooga ay ilaalin lahaayeen amnigooga khalkhaliyaan gudubtaa cid la wadaagtaa ma jirto waa la gudubaynayaa waa la dhagaraynayaa waa sifo xun oo waa sunno xun oo la barayo waxaanan leeyahay madaxweynaha waa laga fikir gadisnaan karaa waa fikirka waa lagu raaci karaa laakiinse madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane muuse biixi ilaa iyo dowladdii cabdiraxmaan axmed cali ilaa siiraani oo ay tiim wadaagayeen madaxweyne uu yoom qura mowqifkiisa raacay muu jirin madaxweyne kasta uu ka horimanayay wuxuu kaga horimanayay dareen siyaasi ahayd madaxweyne ma garna cid isku hadlaynayo salaadiintiisii madax dhaqameedkii somaliland waxgaradkii ganacsatadii cid walba u daadifeeyey waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inuu ciidanu isku hadlaya aanay qarankan maamuli karayn qarankan siyaad baraa ciidan iyo awood ku haysan kari waaye
وانا وحسك صور مانيا أبد كيرير اسمها يصنه وحبوه مقبوه عنفه مقبوه وكوي وكله أنا قلنا وان دلي وإلى دشان مدونين عنفيه كلا دحكلو قعنتها بناء ذلك قعنتها أشا سيرتالس قبصلا أشا اللي اسمه قبصلو هلك واحد كعدين إلى أن عيالك كوي وكلا إلى أن عنفي عقد منا أن القبيلة نقول مركي شلكو دعسا شكت لا بد قاعد عن عيدك ترف كذا يمي ساسا هذا قالوا جو حري مركب واحد عيدك ترف إذا نيجي ما يحرمنا تدخل يحرمي أنا قاعد عيدك ترف لي مو حرين قاعد يجي يومنا هذا وقل دي هاي وقل دي هاي يا ما قل ترى مد الله لي مد يقول مد شروع أنت أنت سياسي هاي سيدك لا قدامي حمر شو واحد وكان له بوق خدر شيء حبالي هلايا اللي جوا سيدك كل نمت مظاهرات دي تلك كذا عي كوبي ثمان كيبشاني أغسط وحنا ديا دقحم هاي تعسيها يجي روين كنوع عنو كلا دعسي مالتي لو تاس كحبالة وزارت كل سمين يح حبال وزارت كده مقرات كه اللي سميني وسيرة دي سقار با وسيسي كده عيي إن لو أكد ولا تجي وأرن هذا فلحن وأرن قيسيد وأرن إن غير فلحن هيد أو داو على هيد أو دمشاع هيد رنتي وحلي صاحب كسعي سلوب ما أنت أو كلمة هاي مالنتي الحبالة أهل كي قرابة هل كان الجد لي قعدت كقدر إني أيد شيء أدولة تجلى هيد تذكر كجو سيسي وأهل كي قرابة دي حس بما هين وحلا لي وحس بعدين تعرف رول كجلها هداوني هو جان كني ميتشرين رنتي وحلا يتانا ما أنت هسوك هلا هدان التجين حتى سيس محوها على ورا عدة أيا إريض الله استعماله هناك سنة حرق ذا لي ما كله كجود مي أكاديمي وأعرف عن runtii kaana intaas aan leeyahay kuudii inaad idinku dhalinyaraa baabusheen oo ma koraba oo darana si ka haysateen xaski difaacsan waa saciid waa saciid waa nin bir irbad ku qodayo waxaan isuura galeen xigmadnaha waxaa suugii abdirahmaan tur bulaawa la igaga qeyli wal soo abaabulay xabaashii ay dhiladu taalay ee wasiisigu taalay waxaan aad iyo aad uga xumahay horta markaas saciid wuxuu kumay hanaabaya meel soo kae waa nin irbad bir ku qodayo taasi wax suuragal ma aha waxaan aad iyo aad uga xumahay waxaan maqli jiray in ku qosla kaptan ku fee waxa ka sii darnayd sawir qaldan buu qofkaas u galay in yaro xalay la soo xiray oo sawir yaro geerida uu joogay oo uu sawir halka laga qaaday ba socialka la soo dhigay in ka sawirkaas uu xiray marka waxaan oran karaa imika dambiyada waxa kamid la isku qaado sawirku si qaldan u galay oo waxyaabaha ay nagu cusub Ibrahim Chakra Yala Ismaaciil CBA TV Hargeysa.